madaxweyne ismaaciil cumar geelle ayaa qorsheynaya laba tallaabo oo halisku u ah soomaalilan inuu qaado toddobaadka fooda inagu soo haya maxay tahay rajada kama dambaysta ah ee ay jabuuti iyo soomaaliya isku hortaagayaan heshiiskii madaxweyne biixi iyo ra-iisul wasaare abiy axmed halkii ayayse ku dambeeyeen dhaqdhaqaaqyadii u ololeynayay muqdisho iyo addis ababi inay ka wada hadlaan xurgufta siyaasadeed maxaase uga meel yaalla soomaalilan dirirta diblomaasiyadeed ee ay dabada ka riixayaan jabuuti iyo soomaaliya warbixinteennan ayaynu ku falaqaynaynaa qodobadaasi tallaabooyin diblomaasiyadeed oo isa soo taraaya ayay jabuuti iyo soomaaliya oo isku dhinacii qaadayaan toddobaadadan aynu ku guda jirno iyaga oo u xusul duubayay tan iyo bishii koowaad kowdeedii sidii ay isu hortaagi lahaayeen heshiiska madaxweyne biixi iyo ra-iisul wasaare abiy axmed ee aqoonsay inkasta oo ay dhaqdhaqaaqyada haatan socdaan yihiin kuwo aan laga qabin rajo fiican inay guulaystaan ismaaciil cumar geelle ayaa waxa uu ku dadaalayaa sidii ay u wada hadli lahaayeen abiy axmed iyo madaxweynaha soomaaliya xasan sheekh maxamuud kuwaasi oo ka wada xaajoonaya heshiiska hargeysa iyo addis ababi ay wada galeen dhawiqii ka soo baxay maamulka magaalada muqdisho dhowaan oo shaqayn waayay muddadiisina ay dhammaatay ayaa fashil iyo wejigabax diblomaasiyadeed ku noqday madaxweynaha talada soomaaliya haatan haya ee xasan sheekh maxamuud taasi oo ku khasbaysa inuu wada hadal deg dega la sameeyo ra-iisul wasaaraha waddanka etoobiya abiy axmed inkasta oo ay dowladda etoobiya meesha ka saartay wada hadal ay soomaaliya kala geliso heshiiska ay soomaalilan la gashay hase yeeshee waddamada kiiniya iyo jabuuti ayaa si weyn ugu dadaalayay toddobaadadii aynu soo dhaafnay inay is hor fadhiisiyaan addis ababa iyo muqdisho oo murankooda siyaasiga ahi uu cirka isku shareeray tan iyo intii ay dowladda etoobiya sheegtay inay soomaalilan si rasmiya u aqoonsanayso iyaduna ay ka heshay fadhiisin milatari oo sii kulaalaya biyaha badda cas nairobi iyo jabuuti ayaa rajada ay ka qabaan in xal siyaasadeed oo waara laga gaadho khilaafka u dhexeeya addis ababa iyo muqdisho ayaa ah mid aan buurnayn hase yeeshee ilaa iyo haatan waxa ay sii wadaan dadaaladooda ay ku dhexdhexaadinayaan labada dhinac xasan sheekh maxamuud oo fashil siyaasadeed iyo mid diblomaasiyadeed dhexda ugu jira ayaa haatan waxa uu doorbidayaa inuu wada hadal rasmiya la galo dowladda etoobiya hase yeeshee addis ababa ayaan doonaynin in loo beddelo goobta ay soomaalilan ka siisay fadhiisinka milatari iyo sida oo kale cid aan soomaalilan ahayn inay wada hadal iyo wadaxaajood kala gasho waana caqabadda ugu weyne haatan hortaagan wadahadallada ay dabada ka riixayaan geelle iyo sida oo kale madaxweynaha waddanka kiiniya waana qorshaha koowaad ee ay jabuuti kaga hortegayso aqoonsiga jamhuuriyadda soomaalilan oo la filaayo in toddobaadada soo socda ay ku dhawaaqdo dowladda etoobiya hase yeeshee waxaa socda dadaal labaad oo madaxweyne geelle uu samaynayo kaasi oo uu ku bartilmaameedsanayo guddoomiyaha guddida midowda afrika oo ay maalinimadii shalay ahayd jabuuti shaacisay inay u taagan tahay waxaana u sharaxan wasiirka arrimaha dibadda ee waddankaasi waddanka kiiniya oo dhingo u sharaxan yahay ayaa cabsi weyn laga qabaa maadaama oo ay shaqsiga kan iyo soomaalilan gacansaar weyn leeyihiin oo dhinaca diblomaasiyadda waddamada jabuuti iyo soomaaliya ayaana ka hortegaya meel kasta oo ay u arkaan in soomaalilan ay ka heli karto taageero rajada laga qabo aqoonsiga soomaalilan sannadkan aynu ku guda jirnay 2024 ayaa haddii uu odhingo guulaysto kor u sii kacaysa maadaama oo ay dacsaar diblomaasiyadeed leeyihiin halis siyaasadeed oo dhinaca arrimaha dibadda kala soo dersaysa ayay u tahay haddii ay jabuuti ku guulaysato jagadaasi inkastoo si weyn loo saadaalinayo inay kursigaasi ku guulaysan doonto waddanka kiiniya ayaa haddana waxaa jirta cabsi laga qabo inay dowladda jabuuti ku soo baxdo welina waxaa sii socdaa dirirta siyaasadeed ee madaxweyne geelle uu kula jiro aqoonsiga soomaalilan isaga oo u arkaaya halis ku soo wajahan geeska inkasta oo tallaabooyinka diblomaasiyadeed ee ay haatan sida wadajirka ah u qaadayaan soomaaliya iyo jabuuti aanay rajo buuran ka qabin wixii wararahi ka soo kordhana waxa aynu ku soo qaadan doonaa warbixinaheenna soo aad